shirkadaha isgaarsiinta ee somaliland somtel iyo telesom uu weheliyey ururka ay ku midaysan yihiin shirkadaha isgaarsiinta ee somaliland oo kadib markay xildhibaanada aqalka golaha wakiilada ee somaliland cod aqlabiyada ku dhaqangeliyeen wax ka beddel lagu samaynayo xeerka boostaha iyo isgaarsiinta ee xeer lambar konton laba kun iyo koob iyo toban oo war-saxaafadeedda kala duwan maanta soo saaray ayaa haddaba nuqullo ka mid a war-saxaafadeedadaasi oo soo gaadhay xarunta warqabadka ee kalson t v waxa ay ku yidhahdeen sidatan shirkadda isgaarsiinta ee tolesom waxa ay bogaadinaysaa golaha wakiilada ee somaliland tallaabadii wax ka beddelka iyo kaabista ay ku sameeyeen xeerka isgaarsiinta ee somaliland xeer lambar konton laba kun iyo koob iyo toban isbeddelkaasi oo ka turjumaya mabaadiida suuqa xorta ee dastuuriga waxaan u rajaynaynaa tallaabadani ay qaaday dhinaca horumarka dhaqaale iyo tiknolojiyadda ee dalka waxaanu sidoo kale shirkadda telesom ay u mahadnaqaysaa madaxweynaha somaliland iyo wasaaradda isgaarsiinta tiknolojiyadda iyo boosaha somaliland dadaalka ay ugu jiraan sarraynta dastuurka sharciga iyo horumarka dhaqaale iyo tiknolojiyadda dalka allaa mahadle war-saxaafadeedkaasi ka soo baxay shirkadda telesom uu ku saxeynaa madaxa guddiga maamulka guud ee shirkadda telesom cabdirashiid muuse iimaan geesta kale shirkadda somtel ayaayana war-saxaafadeedkaasi la mida soo saartay iyadoona ayana tidhi shirkadda isgaarsiinta ee somtel waxa ay si weyn u soo dhoweynaysaa una hambalyeynaysaa golaha wakiilada ee somaliland tallaabada ay maanta wax ka beddelka xeerka isgaarsiinta ee xeer lambar konton laba kun iyo koob iyo toban isbeddelkaasi oo waafaqsan dastuurka iyo xeerka dalka kana turjumaya mabaadiida suuqa xorta iyo sidoo kale dastuuriga waxaanu sidoo kale u mahadnaqaynaa madaxweynaha somaliland mudane muuse biixi cabdi iyo wasiirka wasaaradda isgaarsiinta tiknolojiyadda ee boosaha dadaalka ay ugu jiraan sarraynta dastuuriga iyo horumarka dhaqaale ee dhanka tiknolojiyadda somaliland war-saxaafadeedkaasi ka soo baxay isna dhankooda shirkadda somtel ayaa waxaa ku sixan cabdinaasir daa'uud gureed maareeya ku-xigeenka shirkadda somtel da ururka ay ku midaysan yihiin shirkadaha isgaarsiinta ee somaliland ee sato oo war-saxaafadeedkaasi ay shirkadaha maaliland soo saareen la mid a ayaa isna waxa uu yidhi sida tan ururka ay ku midoobeen shirkadaha isgaarsiinta ee somaliland ee sato waxa uu arkaa go'aanka wax ka beddelka xeerka isgaarsiinta ee somaliland ee xeer lambar konton laba kun iyo koob iyo toban ee golaha wakiiladu inuu yahay mid ugu jirta suuqa xorta isgaarsiinta waxa uu isku xidhaa waddanka gudihiisa iyo dibaddiisa in la helo fiber optic shirkaduhu u siman yihiin waxaa keeni doona inuu kobciyo awoodda tiknolojiyadeed ee shirkadaha waddanka inuu abuuro in waddanka oo dhan uu sugnaato isku xidhnaanta loona koobi karo cillad kasta oo ku timaada tiknolojiyadda amaba internetka inay yaraadaan kharashaadka badan ee shirkadaha kaga bixi jiray tiknolojiyadda isku xidhka mikrofowerka iyo qiimahooda qali ahaa sidaasi darteed waxaan u aragnaa go'aankaasi mid loo baahan yahay oo dan ugu jirto cid kasta oo shirkadaha qaranka iyo macaamiishaba waana mid waafaqsan dastuurka iyo damaanad qaadayana suuqa xorta go'aankani waxa uu ka dhigi doonaa berbera in ay noqoto xarunta ugu weyn isgaarsiinta fiber optic ee bariga afrika allaa mahadle injineer yuusuf axmed yaasiin cumar xaashi xogayaha guud ee ururka shirkadaha isgaarsiinta ee sato urteedada si kala duwan ay soo saareen shirkadaha isgaarsiinta ee somaliland somtel iyo telesom iyo ururka ay ku midaysan yihiin shirkadaha isgaarsiinta ee somaliland ayaa waxay dhammaantoodna si wada jeer ugu wada bogaadiyeen habkii hannaanka lahayd ee golaha wakiilada ee somaliland maanta u dhaqangeliyeen wax ka beddelka lagu sameynaya xeerka isgaarsiinta ee somaliland ee xeer lambar konton laba kun iyo koob iyo toban soomaali cabdi axmed karinle kalson t v hargeysa